Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jiraayeed ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wadajir ah ugu tacsiyeeday geeridii ku timid talaha u naxariista Malaaq Xasan Cumar Xasan oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan odayaasha ayaa si wadajir ah ugu tacsiyeeday qoyskii iyo qaraabadii ku geeriyooday marxuumka. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Malaaq Xasan Cumar Xasan lankii yaadimada xalay geeriisku taasiyeeyaan oo danha ta ka nool magaalada Baydhabo lankii inka da weynay ah odayaasha dhaqanka inka weynay da ahaan ya xalay geeriyoodi Ilaahay naxariis jannahay tahsiyo kitaab shee midig allo ku sii qofrije Ilaahay waasaciya lan muuman ee quraan akhriyo badano yaab leelan fayl ah waahay adada adisna hore aan badatay kullay boqol sanna oo leen la jareeb boqol ka walka hoba Ilaahay azza wa jalla wala in warsadaana dambiyada dunyada baa la ka dhaafay anne janna wasila jeey. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahay ma akhada wa lahu ma ataa wa kullu shay'in indahu bi ajli musamma. Ilaahay subhaanahu wa ta'aala an nahris Malaaq Xasan Cumar Xasan waaska guud beesh harin ya geeris hana deerti Ilaahay subhaanahu wa ta'aala ku taajimid tikusi qabri yalla waasi nin baad insha Allah ma nafadnay geerida xaqo waan ay amoon taasiida heedan badanta waqti yeew marka insha Allah beedin la meel roogi hun waqtigi lan kasta may waan yaani lan shanti sirriide lan wadanaki marka wili bal lahay muslimiinta may waan geerida dhama dhabaaso marka walaan qoo dirsan dirsanka amay waan wali galantay rajaysaneen fa ma kasabat idii kuma Ilaahay ari marka may la faday insha Allah bidin antidas afi oday waayel asahta nanka hore in sheegay boqol iyo la sheegohay tiradiis maadaama la noogi marka may la higab gabayaan taasi arantun war kale ama furu nin gantaalka seega ma jiro ama gariifa aya saadka gaarsulada gabax taraadaaya gaashaamo naasa wadka guray ragaagi abshir baad la yanka hayna marka waqtiga la roog lan kasta waqtiga hubli deerona bahe marka gariidun haqu marka may lana insha Allah bidin la ilaahi subhanahu wa ta'ala qafji in waasi aan naxariis afi musaamanno ee saaxiibkan odaygi waayelkan hayay saaxiibadan hay haqiiqda dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan mas gaar ahaan reer Koonfur Galbeed laakin ka daawin ahay odaygi daraad bahay iskiigan dhankuna boqol ii yala sheego i halsan iyo iska haysta wali marka insha Allah wal kale in furum male Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan naxariis qafji in waasi Malaaq Xasan Cumar Xasan Ilaahay aan naxariis oo ka waqti shay ka akay geeriyoodi ma ilaahay ku toonaani jannadii fardowsi ilaahay ku raabay dimishi ila dhaafay ku toonaani ilaahay reer dhaqanka weela antaasa ilaahay ku bariyaan maylana langanil dhama ogaahay lan id diiniyan ay wahay lan salaad ka faylahay lan ustaan nimis taam ay tahay anil dhama ogaayd raan akhriyay quraan rasiya badanay lan reer masaa ay muddu masaa ka dadaala wahay hadda ilaahay amar shay waqti shay la diiray inuu ma ilaahay ku toogana in ilaahay dambi shay dhaaf wala ku roogin reer dhaqan ilaahay ka weela. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Maanta may taasiitii ran yalla intoon ku daraayna walaalkaana saaxiibkaana adeerkaana Malaaq Xasan Cumar Xasan oo xalay ka geeriyooday magaalada Baydhabo abaarihii halsa ilaa lamsa antiin dhaxayti maylana sabar iyo iman ilaahay noo wada sii dhamaanteen bulshada ka nool Soomaaliya gaar ahaan ku reer Koonfur Galbeed gaar ahaan qabiilkii soo horjooga ahay eheladii iyo qaraabadii isoo Habiib Sheekhay inii sabar iyo iman ku wada siiyo iyo ilaahay in ku tuugana onon may lana gadaal shay ilaahay ma nafadnaayo walaalkaana may hayo walaal qaali ah alxamdulillaah ilaahay ma hadis wa ilaahay aan ka mahad naqaane ilaahay umrasi umrigi ilaahay siina may hayo lan ilaahay abuurdi gordo oo maalan walba salaad iyo na ku taaban teegan ee islaax bayna naas inii usoo umado usoo an shaqeeyo sa dhadhaxaanama usoo ka shaqeeyo oo hamiin maalan rooro
waxyaalahaana ka xasuusadaano may kuma tahay tan dad odayaal ee dhaqan ee isba al fadhiyo malaaqi isla ee ahayn may ari jaray markii uu nin weeraw sidii uu awlaadi dhali oo kale ninka weeri jaray ariyo wasan geeka sidaan la fade ani reerkaas reerkaas is khilaafsana leen baa la fade ariyogay sidaan weelayaan eray unun dadko dhon reerko dhon ba hadarsay malaaqi ahayn runtii walaa us saasin araay may is ogaayay deedu is ay ideedu unaana odayga 100 sano jari sidoo is markaas afshay ku humno nin ku sheeko i jari 100 kaasna in kumada cimri shay kala baro bar may hayeen lan oo islaah ka shaqeeyo may ha maray lan hadana markasad an shaqeeyo hay dawlad asgarnamaha maray qoladan asduubta la shaqeeyay jari waagi hore hadana markii damamay aan wareegay odayaalka dhaqanka aan wareegi lan ma hayaa markasta in shaqeeyo bulshada oo ma hayaa lan dawladnimada ka shaqeeyo ma hayaa lan mar walba xasuusan diintisa walaalahay oo horeeyay baan sheegan maxamuud aad raadiya telefishinka city jawhar